inaan watana waa rabaa adigana i dhigayso soo soco marka hasii taagnaani iyo waxay xanuun na ogaysaa soco war kaale ani adiga maxaa naga dhexeeya maxaase ka hadli karnaa iga qallaynoo durugadi soo soco hadalkana yareeyaah waaw maxaa ka dhacaya meeshaan dhagtee lagaa istaagana beenkiisa maxaa kugu dhacay durug ya sidee wax u jira waxaamaso adiga meeshaan kuguma sheegi kara soo soco walaal laba daqiiqo oo keliya ayaanba kaa maqnaa teeda kale cd adiga ayuu kuu shidnaa wax ma ka aragtay wax ma heshay maya walaal waxba ma aan helin xaafadda ayaan u qaatay markaan arkana aniga ayaa kula soo socsiin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan hadday wax ka soo baxaanna anaa kuu soo sheegaa walaal macan okay ma xuma aniga kula soo hadli doona bay abbay faahfaahin igasii meeshaan durug